kuna wacan oo wanaagsan idin ahaan tiimba ikhtiyaarta hawada nagala xiriirta email kasta oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada waxaan daawadayaal barnaamijkeena diirada ku saari doonaa qodob xiisa badan oo ay ka mid yihiin dawlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamaya inay ka dilaacaan Maleeshiya beelaad kuwaasi oo deegaan walba ama gobol walba ama qabiil walba ay deegaanadoodu ku rusanayaan Maleeshiya beelaad waxaana maalintii shalay duleedka magaalada aan idhaahday ambaba tuulada Laasdhaaran Kayre ay ku dhaawaceen laba qof oo la tilmaamay in ay xataa baaritaan ay ugu dareen waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena ku maqli doonaa dawladda Ethiopia ayaa casuumaad rasmi ah u firisay garaadada ku sugan magaalada Laascaanood waxaana la rajaynayaa saacadaha soo socda inay u duuli doonaan magaalada Addis Ababa halkaasi oo la filayo shir ballaaran inuu ka furmi doono dhanka kale Soomaaliland ayaa ku eedeysay dawlad deegaanka Soomaalida in tiradii ugu badnayd ee ciidamada liyo booliska ay ka qayb qaadanayeen dagaalada ka hol cahayeen dhawaalaba magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda dawlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale la tilmaamaya inay ka jirto abaar xoogan gobolka Daawo taasi oo wasiirka warfaafinta uu beeniyay in ay ku dhufatay gobolka Daawo inkastoo laga soo duubay muuqaalo muujinaya in ay xataa ugaadhi oo farfadhida caato iyo dhibaatada ka jirta darteed laga soo duubay muuqaalo muujinaya abaarta baaxadda leh ee ka jirta dawlad deegaanka Soomaalida daawadayaal waxaan barnaamijkeena ka maqnaan doonin haduu rabbi idmo kooxda Al-Shabaab ayaa la tilmaamaya ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya in ay doonayaan in xogaagii baaqiga ah ee kaga haray gobolada dhexe waa Galgaduud in ay doonayaan inay u boqolaan Jubaland iyo deegaanadaasi ambaba koonfurta Soomaaliya waxaana laga warheelay Cali Dheere oo wata ilaa iyo 500 oo nin oo u dagaalamaya kooxda Al-Shabaab inay u galbin doonaan deegaanadaasi waxaana la tilmaamaya in dawladdu ay dagaal xoogan ku qaadi doonto Cali Dheere ha u boqolaha iyo deegaanadaasi qodob kale ayaa inoo raaci doona barnaamijkeena waxaana barnaamijka ku bilaabi doonaa haduu alla idmo labada saaxiib ee waa ninka lagu magacaabo Bidaan iyo Shide oo inta badan ka faalooda xaaladii ugu dambeeyay ee Geeska Afrika balse waxaan ku horeynaynaa odayaal dhaqameedka loogu yeeray magaalada Addis Ababa ee ree SSC ayaan ku bilaabi doonaa waxaana barnaamijka aan ku soo dhawaynayaa saaxiibkay Shide Shide maxaa ugu dambeeyay aad iyo aad baad u mahadsantahay faragudow haddaan ku bilowno casuumaadda rasmiga ah ee dowladda Itoobiya ay siisay madaxda SSC ama oday dhaqameedyada ee hoggaaminaya dagaalka culus ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool ee moodeeyay inuu marba marka ka dambeeyo uu waji yeelanayo ayuu Soomaaliland aan wari laga haynin meel ay ku sheegtay in gobolkaasi guud ahaanba ay ka baxayso culaduna aad moodid mar kale in si weyn seefta galka loogala baxayo looga ganna ay wadaan abaabul aad u culus ciidamaduna wali iyo gurmadka iyo taageerayaasha SSC-na ay si xawli ugu soo socdaan ama ay soo gelayaan magaalada Laascaanood ayaa haddana dawladda Itoobiya oo ahayd dawladdii ay midowga Afrika ay u igmadeen inay Laascaanood xal waara ka keento oo dhawaana sidii la wada ogsoonaaba ay hay'adda sirdoonka iyo ciidanka militariga Itoobiya saraakiil ka soconaya ay la soo kulmeen Muuse Biix Cabdi oo madaxweynaha Soomaaliland iyo xoogaga SSC ayood mooda guud ahaanba baaqyadi ay saraakiishaasi geeyeen iyo waxyaabihii ay la soo galeen inaan meeshii laga qaadin qolo walbana ay meesheedii ay birta ka sii calashanayso lagana baqayo saacad kasta inuu dagaal qarxi doono kii kala baxa ama kii qolo un lagu quusgoyn laha ayadoo Soomaaliland ay halkaasi ay soo dhoobayso marba marka ka dambeysa kumanaan ciidankeeda kaydka ay ku doonayso Laascaanood inay ku soo afjarto xoogagan SSC-na ayaduna markasta ay sii wadaan abaabulka iyo dhalinyarada dhiirigelinta iyo ciidamada markasta soo gaaraya ayay dawladda Itoobiya weli waxay ku baaqaysaa inaan meeshaas ayna xabad ka dhicin Soomaaliland ay ciidamadeeda meesha kala baxdo SSC-na ayna tallaabo ayna qaadin ama ciidamadaasi ku sugan duleedka Laascaanood iyo xeryihii ee dagaalada culus ee ka soconaya sida Goojacade inayna marnana weerna ayadoo arrintaas ay dawladda Itoobiya ka duuleysa ayaa waxay soo saartay in ay martiqaad u fidisay xoogaga SSC iyo garaadada si looga wada hadlo xaaladda guud ee Laascaanood iyo dawladda Itoobiya waxyaabaha ay halkaasi ay u qorsheysay iyo qaabka ay rabto inay loo hirgeliyo heshiiska Soomaaliland iyo SSC colaadan qaabkii loo soo afjari lahaa marka xoogaga SSC weli mayna ka soo jawaabin inay martiqaadka rasmiga ah dawladda Itoobiya ee Addis Ababa lagu casuumay inay tagi doonaan ayadoo ay xoogaha sida SSC ay sheegayaan taageerayaasha SSC inuu yahay waxan shirqool
اس سي لو دغي او غرااددان markii xagga lageeyo maadaama ay garaadadu ay dhiri gelinayaan ciidamada iyo dhalinyaradii oo ilaahay dagaalama naftiina u hor xoreysta dalkiina laga baqay markii xagga lageeyo odayaasha in Soomaaliland meesha gala la dhaho oo inqilaab oo inqilaab meeshaas ka dhaco ayadoo wali dagaalayaan badan halkaas ay ku soo yihiin ee wad bahasatay markaa odayaashan goormay oo aan babaxayaan magaalada Addis Ababa bal warkaas inoo gadha odayaashan waxa la filayaa saacadaha soo socda inay jawaab ka bixiyaan Ethiopia waxay sheegtay odayaasha inay martiqaad u fidisay inay kala shireysa laascaanood meeshii laascaanood talaabada la qaadi lahaa ayay Soomaaliland qaabkii la soo horfadhiisin lahaa ee markii hore ay dawladda Ethiopia ay kuwan ay soo hormarisay SSC-de Soomaaliland ayaa markaa dambe inay ay wici doonto ay u badan tahay sababta Ethiopia ayaa loo igmaday inay xal waara ilaa saacadood ka keento markii garaadadan saacadaha soo socda inay gaari doonaan Addis Ababa yaa la filayaa oo dawladda Ethiopia ayaa sheegtay inay habeenay maalinba u taagan tahay si aan laascaanood aan xabadanba uga dhicin ay xal waarana ka keeni doonto Ethiopia iyo SSC-na meesha isla tagaan iyo Soomaaliland waa la arki doonaa waxayna u badan tahay inay Addis Ababa wala isku iman doono waa Soomaaliland iyo SSC halkaana lagu dhameyn doono heshiis ay SSC iyo Soomaaliland ay iskula jaanqaadaan ama midkii kala taga ay halkaas ka dhici doonto ee aad iyo aad baad u mahadsan tahay dawadayaal waxaan soo socdaa qodobada ay ka mid yihiin maleeshiyaad beeleed ka dilaacay dowlad deegaanka Soomaalida oo maalintii shalay ku dilay duleedka magaalada aan idhaahdo tuulada Laasdhankayre ilaa iyo laba qof oo la tilmaamay inay wadadaasi marayeen hadaba intayna qodobka guda gelin waxaan rabaa qodob kale inaan ka horreysiino ah in ambalaasti ka shaqeynaystay 93 degmo iyo waliba 19 gobol ay isku dayasho sameeyeen oo arintaasi oo ah in nin walba ambalaasti loo dhiibay asaga iyo guddoomiyuhu ay ku ganacsadaan arintan hal degmo iyo hal gobol daa wadayaal oo cabasho ka imaanaysa ma jirto guud ahaanba waxay cabashadu ka imaanaysaa dowlad deegaanka oo idil oo la tilmaamayo in hooyada umushay iyo odiga waayeelka isbitaalka lagu gaarsiin lahaa in xataa la leeyahay lagu xiray 10,000 oo bir haddaada bixinin in ma garanaysaa aan lagu qaadin seed u aragtaa bidhaan arintan wallahi waa nasiib darro aad u weyn maadaama mataqanay loo igmaday in ay ka shaqeeyaan caafimaadkii loo igmaday in dadweynaha u khaadimaan inay ka ganacsanayaan guddoomiyeyaasha iyo waliba dadka u xilsaaran dhanka caafimaadka arintaasi la rabay inay markaas ay ka dhidhiyaan ambalaas waxa lagu talagalay waa caawimaad weyn marka dadka deegaanka waliba dadka tuulooyinka iyo duurka fogfog joogo yaa waliba lagu sii talagalay in mataqanay islaanta umusha ah iyo gabadha mataqanay foolanaysa iyo midka xanuunsan iyo kulli in mataqanay lagu soo qaado hadda waxay noqotay marka dadkii in kareeto lagu qaado hadii mataqanay lacagti iska bixin karin waa 10,000 oo bir waxay waa $100 weyn marka qof miiga joogan $100 xataa adiga tan sanadkii dhan soo marinba saa daraadeed marka dadkii in qofkii kareeto lagu soo qaado oo bil dhexda ku soo jiro yaa laga yaabaa oo qofkii oo mataqanay kala daatay oo wixiga in isaanka la keeno hadduu sadhimanin marka nasiib darro aad u xoogan weey arinta ayada ah oo loo baahnaa in dowladda iyo Mustafa iyo dadka mataqanay halkaas loo igmaday inay ka dhiidhiyaan ganacsigu noqday dadka dhiiggoodi ambalaas waxa loo leeyahay mataqanay shidaal u baahan tahay waxa u baahan tahay dowladda wax dhan bixisa laakiin iyaga muhiimad waxa xataa kan wado darawalka mishaar dowladda ka qaata ambalaas dowladda mataqanay dayactiraysa shidaalku weeyleeda waxay u baahan tahay mara kaliya waxa loo baahan dadkaas masaakiinta in loo gurmada mataqanay iyo lagu talagalay laakiin waxay bilaabeen markii in dadka laga ganacsado oo leeyahay lacagta qofkan keenin mataqanay ma soconayso wiil lacagta iyaga marka mara marsiye u sameeyeen oo ah darawalkii muxuu ahaa shidaalkii iyo waxaan hadduu bir jabtay iyo kulli maxaa la sameyn lacagtaas loo bixin baa leh wax ka jira mara wuxuu dhan saafiska dowladda bixisaa waxa loo baahan marka waxa way mushaar ku qaadanaa darawalkaasi in dadkaasi uu qaado oo u geeyo isbitaalada laakiin tii meesha lagama hayo marka waxa loo baahan isla xisaabtan dhab ah inay dhacdo oo markasta mataqanay xukuumaddu waxay sameysaa waxaan la xisaabtan aan la dhihin oo ah inay intaas qiimeeyaan idan wixii waa saxan yahay saamata lagu dhameeyo dadka shacabka ay dulman yihiin shacabku waxaan rabaa qofkii laga qaado 10,000 oo bir inuu soo fariisto telefishinada uu ka hadlo oo u dhaho lacagtaasan bixiyay qofkaasan keenay saasaa uu qabsatay heerba ay soo qaado fadhixada aan iska dhicin heer laakiin dad aan mar la hadalay bidhaar waxay tilmaamayaan maadaama wax nidaamkii hore cabdi dadku aad u cabsi geliyay in aysan xataa darawalka ku dhihi karin war arrintan waa sharci darro oo dadka laftiisoo la rabaa in ay magarnaysa horta arrintan laga wacyigeliyo la yiraahdo booliska meesha kugu dhow iyo madaxda kugu dhoweeya yacni inkastoo cadaalad meesha ka jirinba in la yidhaahdo war 10,000 maxay ahay laakiin guddoomiyihii degmada ama guddoomiyihii gobolka ayaaba la cunaya baa lagu leeyahay 10,000 ee bir wayna ku wada qayilayaan dhibaatadu meesha ka imaatay meeshaas weyaba haddii mataqanay marba guddoomiyihii gobolkaba uu la ogyahay oo kii degmada la ogyahay
البوليس كان متقن واحد الشيء جيان ما هو على حمبا مركز تاسمك وحكينا سمك دواعتين سيس سيادي سو هو متقن واحد وسيس عضو يكيني لكن مهمة وحاول إن عالم لو قد بيو إن متقن أي استعلاء دول دجان كه إن متقن أي سن كتير واحد براس لي هذا هو ذاك متقن أشر قينوي وإلى هاي فضة متقن لجارسيو وإلى هاي بحر غرب وحلو قبل وقت مدحوينها وحصام قعابي قدوميه يجي قدوميه متقن دك مد وحصام قعابي هذه متقن برشة أشر قينوي إن اللي بدلوه هذه لها سوء